وهذا يقول أنا كذا يقول بسنس معي. waxaa kaloo odhan maxaan ku odhaa ta kale ku daraya saddexaad waxa weeye
in maxaa ku dhahaa halkan ha ku qorno in maxaa ku dhahaa awoodda ilaalinta maxaa ku dhahaa maraakiibta waa inaan siinaa maxaa ku dhahaa ciidamada badda halkan kuma qorno waa in ciidamada baddu ay responsibal ka noqdaan maxaa ku dhahaa ilaalinta xeebaha asalaamu calaykum waxay ila tahay waa xeer iminka loo baahan yahay waayo baddu waa dayacnayd oo waxaa had iyo goraana aynu maqli jirnay xitaa ugxantii baa la gurtay dhirtii dhagxantii ay geri jirtay oo dhan baa la burburiyey xeerkanina intii aan ka arkayey wax badan buu ka reebayaa kalluunka aan la kalluumaysan kala kalluumaysan karo eeriyada laga kalluumaysan karo waxaa ajaanibka loo ogolayay waxaa kuwa gudaha loo ogol yahay specification badan buu sameeyey aniga waxay ila tahay inaynu xeerka sidaa ku baasgaraynaaba ila tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh gudoomiye sidaa la tilmaamay xeerkan horta waa xeer aada muhiim u ah anigu waxaan ugu horeysiinayaa dadayga wasaarad kalluumaysiga ayaa jiri jirtay wasaaraddii kalluumaysiga ku shaqu lahayd waxaa lagu daray xoolaha ismana qaban karaan labadaas isma qaban karaan waxa aan ku talinayaa in wasaaradda halkeedii hore lagu soo celiyo ta kale waa la sheegay in waxa jira kalluunku da iskuma dhasho sibuu u dhashaa waxaa jira dhagxaleeda coral reefs coral reefskaas haddii la xaaqo waxaana xaaqa maraakiibta najnabiga ee liis kala siiyey shacaabigu waa coral reefs shacaabigaa haddii la qaado abaarta ku dhacda beriga mid ka daran ayaa badda ku dhacaysa waxaa loo baahan yahay kalluunka qaar baa yaraanaya oo sida maaragtay la tilmaamo ay sii dabar go'ayaan kuwa in la ilaaliyo xaq weeye kuwa in la ilaaliyo xaq weeye waxaa leeyahay hala kontaroolo maraakiibtaas kalluumaysiga saaradu ay leedahay ee xaaqaya ha la jeegareeyo shabakadaha ay ku qaadayaan in koota gaarana waa in loo sameeyo aanay ka badan karan waxaa kaloo jirta libaxbareedka oo adduuna inta badanba inta badan kasii dhammaanaya inta la soo qabto ayaa luqunta laga goostaa inta kalena waa la tuuraa inta kalena waa la tuuraa kaana waa in la mulmaca caalkaasan kusoo gabagabeynay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh sababtoo ah horeyna dhow jeer baan arrinkaa uga hadlay somaliland waxay lahayd xoolo aynu hodan ku nahay oo fara badan xoolihii way dhinteen intii badnayd markaa si badda looga faa'iidaysto wasaaraddii waa in la soo celiyaa weliba la xoojiyaa lagu jahayaa mashaariicda iyo dhaqaale fara badan dadkana laga caawiyaa waxyaabihii maxaytay kalluunka ku soo guran lahaayeen lambar one lambar two waxaa jira maraakiib badda maxaytay ruqsada la siiyo waxay doonaan sameeya cid allaale iyo cid waruhaysaana ma jirto xitaa markii wasaaradda hore jirtay may ahayn xaqiiqdii sida maxay ahaytoy loo jeegaraynayay si aan macquula may ahayn nin waliba ku doono yacni miisaan xadidan bay iibsanayeen ama ruqsada la siiyay ahayn way buuxsanayeen maraakiibtooda laba qof ama qof baa la saarayay ka mid a waxaa jira mararka qaarkood in maraakiib lasoo qabtay oo la keenay berbera oo kale oo raggii loo diray xaqiiqda ay geerag wanaagsan noqdeen oo soo qabteen markii ay arkeen
inay si aan abu lahayn kalluunkii maxay tahay uga faa'iideystay. Dabadeedna ninkii xafiiska joogay yiri warqad buu haystay iska sii daa. Dabadeedna moralsa ku dhacay raggii daacadda ahaaye maxay tahay arrinka ka shaqeeyay. Maraakiibtaa shisheeye anigu totali gebigooda waa joojin lahaa. Dowladdu waa inay iyadu soo saartaa kalluunka, dabadeedna maraakiibta ka iibisaa miisaanna lagaga iibiya. Sababtu waxa weeye waxaynu ognahay sida Yaman oo kale wadamo dhan oo khayraadkeennii malaayiin ka samaystay maxay ahayd kay warshado innaga oo innagu kalluunkii dibadda laynooga keenayo soo khasaaraysan dibadda laynooga keenayo kii innaga ay naga gurteen ay dib inoogu soo celinayaan. Markaa maraakiibta ama hal maxay tahay hala soo celiyo markay kalluumaysato oo hal la keeno dekedaha oo dib ha loo jeegarayo si wanaagsan loo jeegarayo sidii hore ka bedeleen ama ha la joojiyo oo dowladdu iyadu kalluunka ha ka iibiso. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa in si fiican loo tayeeyo ciidanka badda xaqiiqdii kuwa maraakiibta soo qabtay oo imika sheegayaaba iyagay ka mid ahayd. Markaa ciidanka baddana in si fiican loo tayeeyo si maxay ahaytoy ay dee u gutaan waajibaadkooda oo khayraadka dalka ka baxaya maxay tahay digtoori badan uga qaataani waar hambalyadii ciidanka badda si fiican bay u shaqeeyaan inta aan ka ogahay. Waxaan u malaynayaa shaqalaantan iyo dhibaatadan Soomaalilan ka cabanayso halkii laga dabooli lahaa inay tahay wasaaradda kalluumaysiga oo la soo celiyo oo la tayeeyo. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirgidoonka mudanayaashii saxaafadda iyo shaqaalaha golaha iyo martida kale golaha joogteynta uga salaamayaa. Ugu horreyn sidao laga wada dhawaajiyey xeerkan wuxuu ahaa xeerarkii da golaha laga sugaayey in badan wuxuu ahaa xeer la sameeyey markii hore 1995-kii wax dibu habeyn ah iyo amaman lagu sameeyey midna aanu jirin. Xeerkaasi muu ahayn xeer wax badan ka tilmaamaya ka faa'iidaysiga khayraadka badaha ee dihin oo adduunyadu ku qiyaasto ama marka la daraasaadka la sameeyo la soo saaro in Soomaaliland bulshadeedu 1% ka yar ay ka faa'iidaysato ama ay ka soo gashado khayraadka badda. Sidoo kale xeerkaasi muu ahayn xeer kontrolaya ama ilaalinta badda dheer ee Soomaaliland leedahay iyo kalluumaysiga fuudada ah ee qeyb sharciga ah ee ka socda wax ka odhanaya. Sidaa daraaddeed in imika la keeno golaha isbeddela lagu sameeyo xeerkana dib loo cusboonaysiiyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku racsanahay. Ta kale waxaan ula soconnaa bulshada reer Soomaaliland intooda badan inay ahaayeen dad xoolo dhaqata abaaro isaga dandambeeyey oo fara badan daraaddeed inay xoolihii 500 ama 500 ku dhow ay ka baxeen farahooda, isla markaana bulshadaas bilcamal iyo shaqo la'aan ay la taagan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa xeerkan wax ka beddelkii kaa beddel lagu sameeyey uu waajibinaya xukuumaddan ku waajibinaya sida ayna muuqatan ka arkay aanu inta akhriyay inay tababaro u samayso fara badan isla markaana ay ku dhiirigeliso bulshada reer Soomaaliland ee kala duwan khaas gariiriya oo ku rida maxaa lahaaba ay miinooyin iyo wax lamid oo kiciya dhagaxa la jabiya ay ka qaadaan dhash iyo dhagaxiba oo kalluunkii waayo xitaa meel ku dhalo. Xeerkana waa waajibinaya in seero badeedii la soo celiyo oo xitaa iska daa maraakiibta jibada iyo kalluumaysatada reer Soomaaliland aanay geli karin dhulkaas seero badeed ah ee dhash dhigto kalluunka iyo xayawaan kale ee badda ku nool intuba. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa xeerkan inuu yahay xeer qarankani in badan uu la dhufinayay baahidii sare uu qabay, maantana nasiib uu yeeshay in golihii sharci dejinta la soo hordhigo oo laga doodo. Waxaan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha inay xeerka aanu u baahnayn maanta ka doodis
فربضاً إيوه وفي رسالتنا ويمرك إنه إبنه حركي تضرب بيتها كل يسقان ولا شيء يسقان شكي حرك كلهم كلوا يقع يحرك ما هو الأسبر ما بيقول وعسكون ولا يا وعاد تلفون وأنا ربع هاي هاي وهمشوا تشيلين يا سادة هذا المضياشة سدوا ونخسا بضلنا إن لاس إيوه حرك السيارة وحنا كلهم سدوا بدوين يا ضاضي ذا وسارده كله ما يصير يحنا على خلوه ولا هو سارده وآدي ووين وأباها كفيل سشلي ليه شقلي ليه تيجي ليه أنت سادرت وحنا شو تشتري يا حكومة دا إلا كلا صاروا ولبدي وسارده كلا هاد شتي لو عليه وسارده كلهمك يا خيرات كبرها يو سارده إحنا على خلوه وآدي آد عريس فربضان أسبوع هيا أما مسؤول كلو دي بلف الكيسة عريس فربضان كوضا هيا كوضا شحيتو دي مرة بعد وكما تسيهين شد قدوكا يمضون ياشوا مانتا يقولوا مسؤول دي شحيح كان إلا سوار دولا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
wasaaraddu waxay balanahaan u dalaasaa cid kasta oo haysata fursadda inuu cilmibaaris ku sameeyo kaluma sii noolaa kale ee badda markaana habeenubay u baahantay lasku habeeyo oousuna noqonaya lasku habeeyo waxaa reeban isla qodobkaa labaytobaa ka todobaa inu kulaan qof kastaa mugdhasaa iyo cid kastaa heys kastaa ku samayso cilmibaaris markaa in la qoobo waxaa reeban in la yidhaahdo waxaa faraa badan isku doo iskuluma noqonaya laga dhigo waxaa reeban kusolaa inaan labsan wax cilmibaarisa oo la xiriira badaha ama biyaha badda sabeela waxaa leedaha la qoobo maayo ma isku iska doo noqoto waxaa weeye isqoob kasta islaa islamaa saxiib wasaaraddu halkaana wasaaraddu bay u joogtaa waxa kale oo ka daayay wasaaraddu waxay xeer waa xeer nidaamiya xeer mustaqbal xeer nidaamiya xeer nidaamiya halkaa waa xeer wasiib waxaa laga dhigaa xeer nidaamiya wasiib soo qaaday marka wuxuu yidhi wasaaraddu waxay xeer nidaamiya kusoo saaraysaa goobaha seereyaasha khayraadka keydka badda somaliland ee ka caagan kalluumaysiga si waa baqsan xeerkan iyo shuruucda caalamiga ah marka laga reebo marka laga reebo waa ka saaro laga saar marka laga reebo wuxuu cidda wasaaradda ka haysata goobaha socdaya oo fasaxaya samaynta daraasada cilmibaarista horaa loo sheegay halkaa lagu socday wasaaraddaa bixinaysa fursada ayaa bixinaysa marka laga reebo kaama wasaaraddu waxay leedahay waxa weeye nidaam iyada iska leh seerayaasha dhulka ah ee seerabadadka iyada sheegaysa marka cid gaaloo loo xulaya oo intabadaaa marka loo baxaya waxaa loo horjeedaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waaxdeeda kalluumaysiga inagu muddo ma kala qaadi karno inta ay wada socoto wasaaraddu sida magacaaban tahay dowladdu dayada u taalla hadday kala qaadiso laakiin xeerkan sida uu dee sheegayo waxaynu halkaa ku caddaynaynaa waaxda kalluumaysiga inay tilmaamayso isla qodobkaa halka kalluumaysato waxaa loola jeedaa dadka ka xoogsada mihinadda kalluunka halkaa mihinadana waxaan ka dhigay anagu ereyo badan carabiya iyo kuwa ingiriisiya way ku yaaliin mihinadna waxa weeye aqoonta ku shaqaysta aqoonta badda baal kalluumaysato halka mihinadu baragu waan bedelay waxa kale oo aan iyadana isla erebixintaa laash kalluumaysi waxaa loola jeedaa weelka yaryar ee loo isticmaalo
kalluumaysiga maxalliga wadanigaaba halkaa maxalligana aan ka dhigay bay'ad yana waa carabiya waa deegaan nolol ka jirto mid ama markaa badan baa loola jeedaa iyadana ruqsad kalluumaysi halkaa ruqsadana iyadana ogolaansho ayaa ka dhigay kalluumaysi iyadana meelaha ay ku taallo luqadda carabiga oo dhan kulee soomaalilan iyagana ka dhigay qodobka afraad ujeedooyinka xeerkan loo aasaasay qodob toddobaad baan ku daray anigu lix farqadood buu ka kooban yahay oo halka ku yaala dejinta nidaamka kalluumaysiga oo waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamka. Qodobka koowaad weeye dejinta hannaan farsamo oo lagu horumarinayo xirfadaha kalluumaysatada dalka, curinta halbeegyo la xidhiidha fariimaha dhiirigelinta ka faa'iidaysiga khayraadka badda, dejinta hababka dhiirigelinta farsamada badda iyo shaqaabuurka xirfadaha kalluumaysiga, dhiirigelinta shuruucda hannaanka kalluumaysiga sharciga ee lagu horumarinayo wax soo saarka khayraadka badiheenna, horumarinta nidaamka dhaqaale iyo maalgashiga ee suuqgeynta khayraadka badda Soomaaliland. Halkaa waxaan kula ku daray iyo ilaalinta badaha iyo khayraadka ku jira waxyaalaha loo aasaasay. Haddii aan la ilaalin badda iyo khayraadka ku jira, waxaan lixda qodob ee horeba ma jirayaan. Halkan magacyadan kalluunka qaybaha uu ka kooban yahay intanna kuma dhamma. Kalluunka ku jira badaheenna malaayiin nooc baa ku jira. Baddu xidhan tahay maraabaab, maraakiibta waaweyn iyo doonyaha waaweyna garab kale iska xijinaya muwjadaha badda ayo keliya ayaa isticmaali karaa, laakiin gaadiidka liita ee jilicsan, doonyaha yaryar, huuriyaasha ma kalluumaysan karaan. Dhibaatooyin ka badan dheefta laga doonayana way keenayaan. Markaa taasuu dee noloshii dadkaabay khatar gelinaysaa. Iyaduna waxa weeye waa inay dee u dhagan gulaadaan dadka ka xoogsada badda. Ruqsadaha kalluumaysiga qodobka 17-aad, wasaaraddu waxay ruqsad kalluumaysi siin kartaa gaadiidka kalluumaysiga ee waddanka laga leeyahay iyo gaadiidka kalluumaysiga shisheeyaha intaba, waxaana laga qaadi doonaa khidmad. Khidmad waa fii qasnada dowladda lagu shubo, qasnada dowladda lagu shubo. Ma iskuyn baa laga qaadayaa dadka wadaniga ah mise iyo ajaanibka? Waxa weeye in iyadana dee ay la caddeeyo oo dadka muwaadiniintaas waa tan abaaraha dhacay, xoolii baa ka baxay, waxay doonaa inuu dhiirigelino in dadkii uu u jeesto xaggii baddii. Haddii aynu sinno ninkii ajaanibka ahaa iyo ninkii muwaadinka ahaa ruqsadda ay ku kalluumaysanayaan oo fii laga wada qaado isleeg, dee waxay noqonaysaa dhibaato. Dadkiina isagii baa u baahan, haddana ma heli karaayo lacagtii uu shubi lahaa. Wax tirsan waxa lacagta iska bixin karaa. Halkan waxaa leeyahay ilaalinta ay ka habboonaanayso inaynu bixinno lacag waa in horta dadka lagu dhiirigeliyaa inay iyagu waxay ku noolaadaan la soo baxaan. Waayo waxaa jira haddeerto shirkado badan oo soo dejiya agab iyo shaqo abuur, warshado, waxaa loo sameeyaa cashuur dhaaf, waa dad lacag leh kuwaasoo kale. Waayo maxaa dadkana baahan ee aan shilin ba haysan ee doonaya inay ka xoogsadaan badda, iyo ninka ajaanibka ah ee ka yimi Iraan iyo Masar, dee iyagu waa inaanay
isku ruqsad la siine anigu waxaan leeyahay tayadu waa in dadka la horey aad bay yaraadeen meesha keliya hadda lagaga faa'iidaysan karaa waxa weyn waa badda in awoodda xaggii badda la saaro dowladduna ay dadka u fududayso ka faa'iidaysiga kalluumaysiga ama khayraadka badda intaas aan ku soo gabagabeynaya erey bixinaha laba siyoodba erey bixinta loo bixiyaayo marna macnaha lagu sheegaa marna in ereyii lagu soo gaabsan lahaa kelmaddaa dhee ayaa lagu caqabadiya markay wasaare taagantay ama wasiir taagantay dee isu macnayn may lagu yahay laakiin wixii lagu soo gaabsan lahaa buu tilmaamaya oo marka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga la leeyahay oo qoraalkeeda uu kugu dheeraanaya in badan soo noqnoqon lahaa ayaa ereyga wasaarad meesha loo dhigoo loo meel kastoodu wasaarad ku aragto waxaad u fahamtaa in loola jeedo wasaaradda iyadoo erey bixinihii lagu daray ereyo caynkaas oo wasaarad iyo wasiiryo ay ka mid yihiin oo kuwii lagu soo gaabsan lahaa kelmadaha dhaadheer ah ayaa haddana xeerka gudihiisa oo dhan sidii dheerayd loo qoro marka dee haddii sida dheeroo xeerka kuu gelayso marka horeba ka saar markaa erey bixintan dee aad ku soo qabtaan jigin meeshaad wasaarad ku aragto waxaad u fahamtaa in loola jeedo wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee sabab aad markaa meeshan gelisay oma tahay marka waxaan soo jeedinayaa erey bixinta ereyada noocaas sida wasaarad iyo wasiir oo kale oo macnaheedu yahay in loola jeedo un si loo soo gaabsado boorigii gaabsiga ha lagu isticmaalo oo wasaarad iyo wasiir oo quraha galaan iyo eteermiska kale la midka yihiin mar walba repetition kelmad dheeraya inagu soo noqnoqon intaas waa observation aan ka yargeysan lahaa xagga maxaa ku dhahdaa isticmaalka erey bixinta erey bixinta waxaa lagu daray dhowr erey oo matalan xadbiyood iyo biyaha somaliland iyo biyaha somaliland iyo xadbiyood iyo dhulbiyood ereyadaasi haddana markaad boriga ku isticmaalayso macnaha internationalka ay leeyihiin ma wada muujinayaan matalan inta badan marka xagga beerbeerdhukularka ku a baselineka inta badan laga cabiro badda marka loo jeesto ilaa 400 biyood ba ayaa abuurna qaar waxaa la yidhahda internal water isoo baseka wax laga cabirayaba gudaha ka soo xigaa 12 mayl oo u xigana waxaa la yidhahda territorial water is baa la yidhahda 12 ka kusii xigana contiguous zone baa la yidhahda 200 mayl oo xeebta ka cabiranna economic exclusive zone baa la yidhahda horta 4 inaynu magacyo u kala xulo weeye markay dhaqaale taagantayna ilaa 200 mayl meesha aan dal kaloo isma soo tirsanayaa kaa hoy 200 mayl baa ku fasaxay oo matalan wadamada dee uu shiilna u furo sida maxaan ku dhahdaa soomaaliya qaybteeda bariga ujeeda inteeda uu shanka ku jeedo oo kale 200 mayl bay tirsanayaan marka economic exclusive zone waa 200 mayl haddii aanay dal kale oo isna 200 oba sidka ka soo tirsanayaa aanu xagga kale kaa xigin oo markaa ay noqonaysa kalabadh in lagu qaybsado kalabadh qolaba dhus qaadato marka waxaan odhan lahaa halkaa ha lagu cadeeyo waxaa loola jeedo maxaa ku dhahdaa xadbiyoodka xadbiyoodka dhaqaale oo exclusive economic zone uu ku tarjumay ayaan haddana macnaha gudaha ku jiqureysa adigu halkaa igu waxa loola jeeda mar walba wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo ciidanka ilaalada xeebaha ayaa ka mas-uula ilaalinta amniga xeebaha somaliland xeebtu waa ilaa intee iyo ka hortaga kalluumaysi sharci darada biyaha dhulbadeedka dhulbadeedda anigu waxaan u fahmayaa territorial water oo 12 mayl ah inta aad leedina waa ilaa inta kalabarka idiin ah innaga iyo yeman oo 12 mayl ka badan markaa iyaynu ku soo koobin intaynu ilaashanaa
labiyo toban kamayle territorial water ka ah ee exclusive economic zone ka aan gal dal waliba dhaqaalihiisa isaga ah hadii shidaal laga helo iyo hadii kaluun laga helo cid kale oo gurin karta ma jirto wixii in sirkiisa isaga u soo uu gooro u yeesho ama labada dal ay de qayb qolo warba qaybteen ay ku heesho cid kale kama gurin karto aan iyada fasuxsiin da marka ya dul badeed waa 12 kii territory illa exclusive economic zone kii gaarsii dee hadbadeed kii gaarsii hadbadeedka inta qaybo heshay hadbadeedka magayay yaman oo dhaxeeya inta mu qaybo helay ee kala barka noqonaysa oo hadii way de kala dheer yiin oo xagga bariga marka aad u kacdaba wax laga yaabaa yaman baa si yar duqaysa keenuna kor buu yar ka ayaay hadii cid cabarkeeda haysa ay jirto maximum iyo minimum halkay nu isaga dhownay intay qiyaasaysana kala barkeeda la soo saaraya halkay nu kala fognahayna kala barkooda la soo saaraya dabeedna mid walba kala barkeeda ayuu baa mudan yeelanay ma tirsanayna marka taana waxaan leeyahay yuu dhul inaga lumin ama bad inaga lumin oon xeerku inaga luminina aan dib ugu noqonno xadayteeda waayahay qodobka qodobka tobanaad fakhrada ugu dambaysa ee gudigu waxay ku hawlgeli doontaa xeerar ay dhigteen waxay ku hawlgeli doontaa xeerkan xeer nidaamiyaha ka dheegma xeerkan iyo xoroosaad iyadoo ay dejisataba oo dee kulamadeed iyo hawlaheed iyo shaqadeed dee u nidaamiya ma garanaysa markaa taana saddexaad oo aan isracali laha qodobka 12aad wasaaraddu waxay qoraal ahaan ugu ogolaanaysaa qof kasta ama markab kasta oo haysta ruqsad inuu cilmi baaris ku samayn karo kalluumaysiga iyo noolaha kale ee la xiriira khayraadka badda oo hadduu weelkaasi haysto ruqsad laakiin aanu cilmi baaris doonayn miyaa la siinaya de waa inay noqotaa ciddii soo codsata kii soo codsada ee ruqsadna haysta ayuubaa loo ogolaan karaa laakiin mid ruqsad haysta haddaanu soo codsanin dee khasab ma aha inaad tiraa cilmi baaris samee oo ogolaashaan kuu siinaya inaad cilmi baaris samayso imika sida uu qoraya waxa weeye cid kasto ama markab kasta oo ruqsad haysta in loo ogolaanayo inuu cilmi baaris sameeyo la siinaya cilmi baaris markaa halkaa ereygii ee soo codsada ahayd ayaan isleeyahay way ka maqan tahay ee isagu dee doona codsashada ku yimaada soo codsada meelo doona waxaan arkayaa dee eryadoo horeba soo noqnoqday waa la baari in sbeelinka iyo af soomaaligana dib baa loogu noqnoqon doonaa eryada maxaan ku dhahdaa waxaan kaga baxayaa tirtiridda qodobka u dambeeya 25aad mid ka dambeeya tirtiridda ah xeerkan waxa uu tirtiray halkan waxa lagu tirtirayba malaa ka toosa maan u malaynaya oo dee xeerku hadlo halkan waxa lagu tirtiraya xeerkii caynka ahaa in lagu tirtiro oo uu qodobku dee hadlo halkan waxaa lagu tirtirayaa sharcigii hore ee jiray ee kaa kood garayseena inta dambe ee kalena wuxuumaan isle waxa ku yar wareegsanaan leyd waxaa kaloo la tirtiray iyo qodob kasta oo haddaad qodobka iyo faqradda tilaa waa mid definite ood garanayso haddaad garanayso lambarkiisaad sheegi leyd laakiin marka uu yahay qodob kasta oo xeer oo imaka aanad u baahnayn inaad sheegto waxaan isle wuxuu kaga yartoosanyay waxaa kale oo la tirtiray qodob xeer oo kasta oo aan la jaan qaadayn xeerka baaraka baxsaa dowladaha waaweyn baaba ku tartamaba oo dagaal baa ka dhex dhici gaaray Spain iyo Ingiriiska Norway iyo Ingiriiska Morocco iyo Spain waxa dowladda ku dagaalamaan buu noqday qaniimada ilaahay dhulka dhigay buu noqday maanta Iceland waa runtiisa maanta waxa loo ugaarsadaa sonar baa lagu ugaarsadaa oo lagu raadiyay halka ku jiro iyo halka soo mari doono radar baa lagu ugaarsadaa satellite baa imid GPS-ka kalluunka wuu guuraa isagoo 30 kilomitro dheereera ama 20 kilomitro ballaara socda ayuu satellite ku soo sheegayaa dalalka waaweyn fleet kale fleetkii baa la hagayaa la oranayaa halkaasii taaga oo horqabatay inana waxaan u baahanahay wasaarad aqoonta iyo cilmigaa leh
oo la xisaabtami karta inagu maadaama aynaan wixii la soo baxay dadkii la soo baxay la xisaabtami karta marka wasaaradda la soo celiya lana tayaa midda labaad ee wasaaradda loo soo celinaya sadex labaad ku dhawaajiye dadkii ni maanta miyigi waa laga imanaya xoolihi way ka baxeen mar hadday xooluhu baxaan dad badan baa miyiga aan dib ugu noqon oo taariikhda magaalooyinkeena ku haynaa waxa soo gala dadka caydhoobay dadkii maanta meel lagu jiyay ayaa loo baahan yahay 1% baynu ku faa'iidaysanay khayraadka badeena wasaarad markaa tayeyn karta dadkii oo tababari karta oo hagi karta ayaa loo baahan yahay national plan weyn ay wasaaradaha oo dhammi ka wada qayb galaan deegaanka howlaha guud kalluumaysiga oo dadkii xeebaha la dejiyo taasina waxay u baahan tahay wasaarad xooggan oo miisaaniyad wanaagsan leh oo caalamka looga doono dhaqaale marka horta wasaaraddii waxa weeye lagama maarmaan in wasaaraddu dib loo sameeyo taasi waa taa wixii saaxiibaday ka hadlay ku noqon maayo mulaaxadada yar waxa jirta xuduudaha badda mid waa territorial water midna waa continental shelf oo dhulkaaga israacsanaa intuu badda gelayo imika noorthi waxa la isku haystaa ruushku waa kan ku dacweeyay antarctica waa continental shelf ka yegi halkii uu sabriinka geeyo calanka dhigtay dhulkayga baa la socotaa waana boqolaal kilomitir buu jirtaa dhulkiisa continental territorial waters oo inta 12 ka nautical mile continental shelf intuu ilaahay ku geliyay waa laga yaabaa xeebaha bari dhammaantiin waa idin salaamayaa horda bilxaqiiqa xeerkuna dee sidii loo sheegay waxaan taakiidinayaa aniguna waan taageersanahay in wasaaraddii kalluumaysiga la soo celiyo oo sidaa hadda uu cabdiqaadir dee u sii faahfaahiyey yacni khayraadkeenna ilaahay lagu manaystay ee ilaahayna siiyey waxa ka mid ah kalluun badda kalluun ku jira ee faraha badan ee inaga badan ee aynu ka faa'iidin karno oo generationada ama faaca soo socda dadkeennu caruurteennu ay ka faa'iideysan karaan marka in laga sii waxaa loo sii gogol dhigo aynu bal maanta waa dayacan tahay laakiin aynu qorshaha dayactirkeeda hadday aqoon tahay iyo hadday farsamo tahay baan galno horta waa laga maarmaan in la wasaaraddii la soo celiyo wasaaraddu kobocdo oo aan la tuurtuurinna waa muhiim weeye mulaaxadeeda koowaad waxa weeye anigu xeerka dumiga waa xeer technical weeye xeer oo aqoon yacni innagu markaan xildhibaananahay dicid ku takhasustay arrimaha kan oo dhabaantii dee ma jirto wixiina haddii aan mataqaana aqoon lahoo lahayn waxyaabadan baa lagaa dunboodi karaa lagaa dhuufi karaa iska dhaafi dhaga xildhibaanada ee dalkeenna maanta somalilan dadka ku takhasusay ama aqoonta ule kalluumaysiga ayaa aad iyo aad yar wasaaradda kalluumaysiga markay jirtay nin shil baawar ku dhintay ayaa ugu dambeeyey wax allaale wax maanta dadka ajaanibka iyo shirkadaha iyo maalinka maanta la macaamilo ama loo diro oo afgaranayay iyo kalluunka kala hadli karayay ninkaasaa jira ninkaasna nasib darro allahu naxariisto shil buu ku dhintay dhowaan taas waxay ku tusaysaa sida aynu uga aradanahay sidaynu uga aradanahay aqoontii kalluunka marka wixii aqoontii yartahayna dhaawac badan bay xitaa marka laysa xagaajiya dhaawac bay la imanayso anugu xaarka wax badan oo wanaagsan nimanka daalibinta ee ilaa yeman ilaa shiine ilaa filibiin ilaa ee baddii ku xoonsan iyona xeer mataqaa iyona qodob gaara oo mataqaanaa yacni oo aada u muuqda inuu sida mataqaanaa aan ka saaro maanta iyo siday ma ka yaalaan dalalka dariskeenna ahayde dalalka daris maxay ka yidhahdaa waxa kale ee aynu badda la wadaagno jabuuti maxay ka tiri maxay ka tiri mataqaana eritrea maxay ka tiri suudaanta maxay ka tiri waa ka sisheysaay anu mataqaana waxaan soo odhan lahaa waxyaabaha aqoontan aan ka faa'iidaysano odhan lahaa
markaa shirkadahaas waxaan imaan taqaan gaar ahaado okay shirkadaheena wadaniga ah shirkadaha wadaniga ah qodob gaar ah isagana maadaama hadda sida laga dhawaajiyay uu yahay bahalkii wax laga maarmaan nolosheena mustaqbalkeena uu ku xidhan yahay maanta oo xoolo dhaqateena xoolo iska dabar go'ayaan deegaanka waa baay kaloo beeru jeesayna maanta badal isu tagaya waxaan u baahanahay inaynu xeer ku muujino sidii loo abuuri lahaa kaadir badda iskuulladii in sharci laga dhigo in la sameeyo iskuulka kalluumaysiga oo hadda shaqo fiican baa dee berberaa la yidhi baa jaamacadda laga sameeyey laakiin jaamacaddu qaabkay u habaysan tahay qaabkay u habaysan tahay maaha qaab looga faa'iideystay badda qaab kale oo si af faruur qaab kale oo faruur xataa mid kale waa jaamacad weeye waxaan u baahanahay iskuulleyn u baahanahay iskuullo caruurteena ka baxda intermediate-ku caruurteena ka baxda fasalka toddobaad meel secondary ahaan ay u gasheen u baahanahay meesheedu haddii loo raaxa laga faraadi doono ama laakiin waxaan u baahanahay mid kale iskuullo caruur taas waa taa iskuullo kalluumaysi aan u baahan lagu tababaro kalluunka oo secondary level aad qaada intermediate level aad doonaa noqdo waxaan u baahanahay raggeena reer miyigeena faraha badan soo cadhooga badda gala hadda badda gala tababare in loo furo loo baahan yahay vocational baa loo baahan yahay in xeerku waxa kan ka hadlaa loo isla loo baahan yahay oo meelaha dadka si dadka loogu jihayo baddi oo shaqo abuur loogu sameeyo mataqaanaa baddi toos aana markaba ugu hafan sidii baraabe berigii si aad bari u sameeyo mataqaanaa reer miyigii ka tegay mataqaa caynaya ka tegay iyo muxuu ahaayey xursiiyo jiidan iyo oog yegti waxay noqon badeer ma kalluumaysta heer saraa ku noqdaa mataqaana marka inaanu mataqaan reer miyigeena in tababaro noocaas waxa loo baahan yahay qalabka yaryar sida qalabka shabaagta iyo culaafaha iyo waxaa in la keenaa loo baahan yahay cashuur dhaaf loo keeno mataqaana oo ay mataqaan meel kasta qof kasta xitaa anigu haddaan u baahdo kalluumaysi aan dee iska qaadan karo wax yaroo aan xeebta la tago aan mataqaana kusoo tuuri karaa cashuur ba yaa u baahan waxaan u baahanahay inaan qodobadii uu sheegayay guutaale sheegayay qaraxa qaraxada iyo jariifka iyo shabageeda isha waaweyn isha yaryarna kalluun oo dhan leenaya halkaana qodob laga dhigaa loo baahanyahay qalabka xaaraanta waxa xaaraanta oo dhan hadda sunta iyo qaraxyada ku muujisan waxaan ku daraynaa mataqaanaa kalluun shabageeda xaaraanta iyaguna shabageede kalluun haddii ninka loo fasaxo inuu kalluunka hawee qaato uu shabagu la imanaada yahay shabag baarlamaankan ka weyn oo mataqaana il yaro aan kalluunba ka fakaraynin waa ili naska qaaday hay meel laisugu geyn doonaya waxyaabahaas cido heerka nooc waxyaabaha reeban oo heer eeg waxyaabaha reeban oo heer international maraakibta international ka reeban haye gaadiga sheekh cabdiraxmaan waan soo shadar qaaday waa ku qoran tahay laakiin ganaaxa marka la sheegayna dabcan waxaa ku jira in wax alaal wixii saaran markabka lala wareego muuta wax alaal wixii saaran lala wareegaa oo la raacsiiyo mataqaanaa alaabasta muuta waxaan leeyahay halka aan muujinaya waxyaabo badan oo cilmi baadhis ahaan xagga dambe inay ka muuqdaan si wacyi aqoontu dadka akhriyaya ay u faa'iido waxyaaba badan oo mabda ahaan xagga hore jirtana oo aan qodob ahayn iyagu baa qodobaysan wasalaamu calaykum waraxmatullah Thank you.